والخوارج ملطيالنا والملطيالنا والخوارج ملطيالنا والخوارج ملطيالنا والخوارج ملطيالنا والملحوين متاعنا والملحوين متاعنا والملحوين متاعنا بقلال دديو اه او اسوغو يميد مقدشو هيا تاغيري هولغالك الدولاد دا اي كدن كاها الشباب كاسي او كسعوني يا قبلاد دالك الصوماليا وحانا سوق من قابيه قدiga هير قران اي ابابو الكي وعي قلنتا دادكان ايا وحا كوه لنا يا اسو اماتنكو دا قدو ميال هوري حلبان هوري مسوليين تا قدiga ابابو الكي وعي قلنتا قران كا مسوليين كاترسان دولاد دا اي اروينا هاوين قران كا gudoomiyi hore ee degmada wadajir abdirahmaan maxamed ali oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin howlgalka dawladda ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya maanta dalki badbaado u baahan yahay dadki badbaado u baahan yahay diinti badbaado u baahan tahay ina badbaadina diyaar ma u nahay ina badbaadina diyaar ma u nahay insha Allah wa badbaadineyna mar hadii madaxweynaheenni oo dagaalka jira meel aan ku hirnamay jirto أنجا فكر سياسات كلارك تدوناشو كم بدماهن ما أنت وحاي نبو واجبه إن نمدونه عذوب قواريته أو ذلك بابا شيء أو ذلك بابا شيء أو دينك بابا شيء وحاي سورة قال إن لسوي دين أيو ورجب لهاس أو سداس ليا لسورة قال ما تهاي نك أنا يشاق لسوق أبته وحاي أنت سمينا إنه أسوق شاق سورة قال ما تهاي أنا وحاي شاق مرقاتي ليه dad badan oo masuuliyiin ah oo ugu xasaanad badnaa xiliban beeri ah maalinkii hawshaas dhicaysa dhexda naga fadhiyay xiliban hore Hussein Caraale Cadaan oo ka hadlay isuumaatinkan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab waxaan u maleeyaa laba sac bilood ayuu ku maqan yahay jiida hore ee furunta waxa uu fadhiyo waa cadaw dalka ku soo duulay waxaa kale oo rabaa inaan idin sheego dalkaanu 33 sano waxa uu ahaay meel baa halagaleena oo dambiilayaasha caalamiga ku soo dhuuntaan oo dadka lagu gumaado ayuu ahaay waxaad ogaahaysaan cod kasta oo dalkeena dambi ka gasha cod kasta oo alqaacida ah cod kasta oo dhibaato wada soomaaliya ayaa la soo aadaysay meel kale aadi maayo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe oo ka hadashay kulankan ayaa sheegtay in haweenaha qaranka ay u diyaarsan yihiin in ay tagaan furimaha dagaalka. Haweenka Soomaaliya haweenka sida jabka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay haweenka Soomaaliyeed ugu soo qaateen dagaalada hagaajinta lahaa arxiyadii naxariistada ahaa dalkii qorsheysnaa oo ay ku kacayeen carruurteenna raggeenna iyo nafteenna maanta inuu midowdo dabarbooda waa waajib la saaran haddii aan nahay gabdhaha soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa gabdhaha soomaaliyeed waxay jiraan jiidka hore ee dagaalka waxay ka dagaalamayaan goobaha la isku hayo caalamka waxayna soo hoomayaan guulo waaweyn oo la taaban karo gudoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka Yuusuf Diiriye Maxamuud oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray taariikh ayna muhiim tahay in lagu garab istaago waajib fardul ayna saaran cid kasta oo qawaarista garab siinaysa waxaan leenahay taariikhda ay qoraysaa cid kasta oo qawaarista gacan siinaysa baan leenahay dadku baan leenahay dadku baan leenahay waa weeye ummadda Soomaaliyeed waligeed wal xoreyn jirtay waligeed wal xoreyn jirtay gumaysi waa la dagaalami jirnay cid kasta xoog weyn cidaan u diri jirnay war maanta soo cidaan u diri mayno khawaarijta war maanta khawaarij soo cidaan u diri mayno war khawaarij ma la dagaalana war ma la dagaalana war khawaarij ma la dagaalana war khawaarij ma la dagaalana war khawaarij ma la dagaalana war madaxweyna ma taageerna war madaxweyna ma taageerna war madaxweyna ma taageerna Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho.